السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتك وحرن جنة الكيغة مركة لسودة وادة آدي يا دوما سنتين وادي كم هاد علنا يا داو الشدة وربحنا دعان ما أنت إذي هايو حدي أنكو بلابو بدحوين جو بايدن أيا ما أنت وحاو كهالي يولكي سكو أدن لدقالك أرمها عذرك كورونا فايروسك وحنو قناهي ودن كأنو سيهاب سميل وغا سعودي تلالك عذرك كورونا فايروسك لكن هاد وحا سوكر دي مالمهن إن دادكي قادنا يي تلالك هوسو لعو كويمد كدي مركي تلالك إيسو سارتي شركة دا جونسون أن جونسون oo qof u geeriyooday isla markaana dad kale oo dhamaantood haween u badnaaba la sheegay in dhigooda uu xinjiroobay sida darted waxa si kordhay dadka diidayaba inay talaalka qaataan ama dad hore hal kuura u qaatay oo kuuradii labaad aan qaadanin qaar kamid gobolada Mareykanka hadda dadka qaar lacag ayay u soo bandhigayaan in ayba talaalka lacag la siinayo hadii ay qaataan gobol waliba siyaabaha oo dadkiisa talaalka ku siin garo gobolkaasi degan ayaa hadda uu ku dadaalaya madaxweyne Joe Biden oo maanta faahfaahin ka bixiyay yoolkiisa ku aadan arrimaha talaalka cudurka coronavirus-ka ayaa waxa uu sheegay labada bilood oo soo socota in saddex group ama saddex koox ay bartilmaameysan doonaan waxa uu yiri waa caruurta da'doodu u dhaxayso 12 ilaa 15 oo hadda shirkadaha Moderna iyo Pfizer ay tijaabo ay ku sameeyeen caruurtaasi talaalka cudurka coronavirus-ka isla markaana la sugay hadda in hay'adaha FDA iyo CDC ay ogolaasho siiyaan in caruurta da'doodu 12 ilaa 15 u dhaxayso talaalka la siin karo labada bilood oo soo socota waxa la filayaa toddobaadka soo socda in ogolaasho loo siiyo caruurta in talaalkaasi la siin karo qaybta kale waxay tahay dadka qaangaarka ah oo iyagu heli waayay goob ay talaalka ka qaataan in goobaha ay joogan loogu geeyo si talaalka cudurka coronavirus ku helaan waxa sidoo kale qaybta saddexaad madaxweynuhu ku sheegay in loo baahan yahay in dadka diidan arrimaha talaalka laga dhaadhiciyo sidii talaalka ay ku qaadan lahayn waxa jira dad taageerayaal madaxweynaha hore dalka Mareykanka Donald Trump oo iyagu diidan talaalka iyo dad iyaguba shaki ka qabo oo aan xisbina taageersanayn laakiin iskoodba talaalka shaki uga qabo maadaama talaalkan 9 bilood lagu sameeyay isla markaana si degdeg ah hay'adaha FDA iyo CDC-du ay ogolaasho degdeg ah ku siiyeen madaxweyne Joe Biden markaa waxa uu yiri yoolkaygu waxa uu yahay in marka la gaaro 4 bisha July ee soo socota 700,000 dadka Mareykanka ugu yaraan hal kuur oo talaalka cudurka coronavirus-ka ay qaataan wadanku hadda waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u gaari lahaa herd immunity. Herd immunity waxaa laga wadaa in inta badan dadka la talaalo si ay dadku ay uga badqabaan cudurka coronavirus-ka. Haddii 700,000 dalka dadka ku dhaqan la talaalo, sidaa darteed waxay tahay dalka intiisa badan cudurku dadku waa ay ka badqabaan. Marka herd immunity taasi ayaa laga wadaa. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku amray 40,000 oo farmashi oo ku yaala guud ahaan wadanka in ay bilaabaan toddobaadka soo socda in qof kasta oo talaal u baahan ay siiyaan xitaa haddii uusan ballan lahayn waxa uu yiri dadkaasi waa in la siiyaa talaalka cudurka coronavirus-ka sidoo kale madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay hadda in 160 million oo kamid ah dadka Mareykanka uu doonayo in si buuxda looga talaalo cudurka coronavirus-ka marka la gaaro 4 bisha July si uu wadanku xaaladii caadiga ahayd si caadi ah wadanku uu ku soo laabto inta badan gobolada Mareykanka hadda qaarkood waa la furay New York waxa uu duqa magaalada New York uu ku dhawaaqay in bisha soo socota ee July gabi ahaanba si rasmi ah loo furi doono magaalada New York ama gobolka New York ilaa hadda 150 million oo dadka Mareykanka u dhiganta 300,000 ayaa si buuxda looga talaalay cudurka coronavirus-ka halka 147 million oo 44,000 dadka Mareykanka u dhigatana ugu yaraan hal kuuro oo talaalka cudurka coronavirus-ka ay qaateen sida hay'adda CDC-da oo xakamaysa cudurada ay sheegtay madaxweyne Joe Biden yoolkiisu waxa uu yahay marka 6 maalmood ee soo socota in ku dhawaad 100 million oo qof oo kale la siiyo talaalka cudurka coronavirus-ka si dalka si caadi ah xaaladiisa ugu soo laabto marka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay ilaa laga soo bilaabo 13kii bishii Abriil in 50,000 ay hoos u dhacday dadka qaadanaya talaalka cudurka coronavirus-ka marka waxaa muuqanaysa inay soo kordhiyaan dadka diidaya inay talaalka ay qaataan xisbiga Republicanka waxaa hadda ka dhex taagan marka la khilaaf ayaa kasoo dhex cusboonaaday Liz Cheney oo anagunahay inay tahay haweeneyda hoggaanka ka ah qofka saddexaad ee xisbiga Republicanka marka aqalka hoose la eego ayaa mar kale waxa ay cambaareysay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump oo weli ku adkeysanaya in doorashadii laga xaday bal qiyaasada afti la qaaday waxay muujinaysaa in 700,000 dadka taageersan xisbiga Republicanka ay aaminsan yihiin in Joe Biden uusan ahayn madaxweynaha sharciga iyadoo hadda 6 bilood ay kasoo wareegatay xilli doorashada dalka Mareykanka ay ka dhacday marka Liz Cheney waxay sheegtay beenta wali oo wada madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J. Trump iyo in la iska indhatiro wixii 6 January ka dhacay aqalka Congress-ka ee Capitol Hill ee caasimadda DC ku yaala arintaas inay tahay mid aan macquul ahayn waxaan ognahay Liz Cheney inay ka mid ahayd 10 xubnood ee xisbiga Republicanka ee 13 January u codeeyay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J. Trump kadib markii uu dhacay in weerarkii lagu qaaday aqalka Congress-ka 6 bishii January shalay ayaa qoraal ay soo saartay
waxay ku sheegtay inaan loo dul qaadan karin beentan aadka u weyn ee weli madaxweynihii hore iyo weliba qaar ka mid a xubnaha xisbiga republikaanka ay wadaan oo ku aadan in doorashadaasi la xaday islamarkaana weli uusan ahayn jo biden madaxweynaha sharciga ah. Marka waxaa muuqanaysa in hadda doonayaan in hoggaanka xisbiga laga saaro. Waxaa sidoo kale isagoo la hadlaya telefishinka focus news hogaamiyaha xisbiga republikaanka ee aqalka hoose kevin mccarthy oo guddoomiyaha aqlabiyadda yara uu sheegay in bas khaatirbil uu ka taagan yahay liz jane islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay. Sidaa darteed waxaa xubnaha aqalka hoose ee republikaanka ay kulan yeelan doonaan 12-ka bishan iyagoo doonaya maadaama ay tahay qofka saddexaad ee xisbiga republikaanka xilka ay ka hayso hoggaanka xisbiga in laga xayuubi. Waxaan ognahay bishii february in cod loo qaaday oo 45 xubnood ay u codeeyeen in hoggaanka ay sii hayso qofka saddexaad ee xisbiga ay sii noqoto 61 ay diideen, laakiin hadda mar kale cod ayaa loo qaadi doonaa. Liz jane waxaan ognahay in aabaheed horey wadanka uga han jiray madaxweyne ku-xigeen dick jane ayaa dhalay gobolka wayomi ee laga soo doortaa waana 54 jir. Marka hadda waxaa muuqanaysa in hoggaanka xisbiga republikaanka mar kale khilaaf weyn uu kasoo kordhay iyadoo madaxweyne donald trump xubnihii isaga ku jiray senatka iyo aqalka hoose ee u codeeyey in ama xilka qaadis lagu sameeyo amaba in dembi ay ku heleen markii senatka xilka qaadisista la horkeena. Waxa uu doonayaa doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka soo la gaaro inaysan dib u soo laaban. Sidaan ognahay xubnaha aqalka hoose 2 sano kasta doorasho ayay galaan, senatkana 6 sano kasta 6 sano ayay doorashadooda ku galaan. Laakiin hadda waxa uu doonayaa in xubnaha liz jane ay ka mid tahay aysan dib ugu soo laabanin aqalka hoose marka la gaaro doorashooyinka xilliga dhexe. Marka khilaafkan hadda kasoo cusboonaaday xisbiga republikaanka dhexdiisa waxaa sidoo kale laga yaabaaba inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka xilliga dhexe oo ay doonayaan in aqlabiyadda aqalka hoose iyo senatka ay dib usoo ceshtaan. Laakiin haddii khilaafkan uu sii jiro waxaa macquul ah in khilaafkan mar kale saameyn uu ku yeesho. Dhinaca kale madaxweynihii hore dalka maraykanka donald j trump ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay social media cusub oo uu yeelan doono waa website. Websitekaasina waxaa loo bixiyey from the desk of donald j trump, waxaana sidoo kale dadka raacsan ay ku sheergarayn karaan amaba la wadaagi karaan waxyaabaha uu soo geliyo oo ay gelin karaan twitterka iyo facebook. Waxaan ognahay madaxweynihii hore dalka maraykanka donald j trump bishii january in si joogto ah looga mamnuucay twitterka islamarkaana facebook si kumeel gaar ah looga joojiyey kadib markii warar badan oo been abuur ah uu soo geliyey. Haddaba guddi ka kooban 20 xubnood oo kormeera arrimaha facebook oo isugu jira aqoon-yahanno dad qareenno ah iyo sidoo kale tifatirayaal hore ayaa maalinta beri ah waxay go-aan ka gaari doonaan in madaxweynihii hore dalka maraykanka donald j trump dib loogu ogolaado inuu bartiisii facebook isticmaali karo iyo in gebi ahaanba laga mamnuucayo uusan dib ugu soo laabanayn. maalinta beri ah ayay guddigaas 20 xubnood ka kooban oo facebook ay ugu magac dareen maxkamadda sare ee facebook ay go-aan ka gaari doonaan in madaxweynihii hore dalka maraykanka loo ogolaado inuu mar kale dib u isticmaalo facebook iyo in gebi ahaanba laga mamnuuco. Donald trump waxa uu horey u sheegay inuu isagu uu samaysan doono barihiisa bulshada uu leeyahay, maantana websitekiisa qayb ka mid ayuu ku dhawaaqay oo dadku waxyaabaha uu soo geliyo ay la wadaagi karaan barahooda twitterka iyo weliba facebook. Sidoo kalena twitter maalinta beri ah ayaa go-aan laga gaaraya donald trump in loo ogolaan karo inuu dib u isticmaalo facebookiisa iyo weliba instagramkiisa. arrintii derek chauvin askarigii lagu helay dembiga ah inuu dilay george floyd, arrintiisa arrin weyn ayaa kasoo cusboonaatay. qareenka u doodayey derek chauvin askarigii dembiga lagu helay 20-kii bishii hore oo ah 3-dii dembi oo ku eedeysnaa lagu helay qareenkiisa eric nelson ayaa maanta waxa uu maxkamadda degmada hennepin ee magaalada minneapolis uu u diray codsi ah in maxkamaddii gabi ahaanteedba mar kale dib loogu celiyo. arrintaasi waxa uu u sababeeyey waxyaabo dhowra. waxa uu yidhi waxaa jirtay in maxkamadda garsooraha maxkamadda uu qaladaad sameeyey, islamarkaana waxaa la arkay mid ka mid a xeerbeegtidii dembiga ku heshay derek chauvin oo xiran funaanadda BLM, funaanad ay ku qornayd BLM oo Black Lives Matter, islamarkaana uu qoraal ahaan ugu qornaa get your knees off our neck oo ah jilibkiina ka qaada qoorteena. waxaan ognahay in xeerbeegtida markii la xulayay la weydiiyey su-aalo ah inay mudaharaadii ay ka qayb galeen Black Lives Matter ama nolosha madowga, nolosha dadka madowga macno ayay leedahay inay ka qayb galeen, laakiin waa ay diideen. hadda marka waxaa lagu helay ninkan oo xeerbeegtida ka mid ah oo magaciisa la yihaahdo Brandon Mitchell in 28-kii bishii Agosto caasimadda DC uu kaga qayb galay mudaharaad ay sameynayeen dadka u ololeeya nolosha dadka madowga macno ayay leedahay. marka arrintaasi uu ka been abuuray. sidaa darteed waxa uu qareenka derek chauvin uu codsanayaa in gebi ahaanba maxkamaddii dib loogu celiyo. waxaan ognahay derek chauvin in 3-dii dambe uu ku eedeysnaa lagu helay 20-kii bishii lasoo dhaafay, islamarkaana xukunkiisa uu qorshaysnaa 16-ka bisha. haddaba qareenka u doodaya derek chauvin eric nelson waxyaabaha kale uu ku andacoonayo waxaa ka mid a in dacwad oogayaashu ay qaladaad sameeyeen, islamarkaana sidoo kale loo hanjabay guddiga xeerbeegtida ama loo cagajugleeyey
markaatiyaasha loo cagajugleey. Waxaan ognahay maxkamadda Derek Chauvin inay bilaabatay 29-kii bishii Maaj oo ah bishii saddexaad, isla markaana ay soo gabagabowday 20-kii bishii Abriil ee la soo dhaafay oo saddexdii dambi uu ku eedaysnaa lagu helay. Marka hadda waxaa qareenkiisa qoraal ka kooban 4 bog uu maanta u gudbiyey maxkamadda degmada Hennepin, laakiin waxaan la ogeyn in garsooraha maxkamadda Beryl Cahill uu aqbali doono in maxkamaddaasi dib loogu celiyo iyo in kale, laakiin waa arrin weyn oo kasoo cusboonaatay maxkamadayntii Derek Chauvin oo la filayay 16-ka bisha soo socota ee Juun in xukunkiisa la qaado ilaa 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ayaa la leeyahay. Marka waxa uu hadda qareenka u doodaya Derek Chauvin askarigaas 4 jirta oo dembiga lagu helay uu leeyahay waa in gabi ahaanba maxkamaddii mar kale dib loogu celiyaa oo maxkamad cusub la bilaaba. Waxaan ognahay ilaa 4-5 markhaati in la dhagaystay, isla markaana guddiga xeerbeegtida ay ku qaadatay wax ka yar 10 saacadood inay dembi ku helaan Derek Chauvin oo 3 dambi uu ku eedaysnaaba gabi ahaanba gilti ay dhaheen oo ay ku heleen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey. Intaan mar kale kulmi doona waa saaxiibkiin cilmi waaro idinla sida iyo nabadgelyo.